السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلامي صاحب دقالقة لما انتين استيتهين في عنتهين من بدخبتين إلى إذن كيس وإذي رجينا خير بضن إيا فرحت إن شاء الله مال والبود الدون كتجوكتان إيسو دو هذا صاحب دقالقة وحا إذن دعا والله فانسو قلا وإيسو رتوذو ويسي هبين دقار كود واساس ina hore u soo galo way ii suurtoobi weysay laakiin wali waa isku dayaa inaan soo galo ya maanta di hore rabina soo galo 11 UK waa la dhaafay xilliga taagan marka khayr Allah ay siiyo barnaamijyada kalaan publish ku soo sameeyna aan maanta idin diyaarinayo oo ku habsaamay marka ii soo dhawaada khayr iyo farxad la soo dhawaada dhamaantiin wacid salaam saaxiibo badan oo noo imaadeen oo nagu cusub barasho wanaagsan soo dhawaada خير إيه فرحان لسو دواده هاي انتو ورك جعل وانا دا جعل يا وناك جعل والال تنما دا جعل ميشا واميل دبيب واميل ددال ميالا كلانا واحي سنة الله براكي ميل والبه أمورتنا خير الله كرديكو ميل والبه اسكو عرقنو سولك سو تاك يا ما شاء الله كرسي واغ سو جيدو خير الله إذا سي برنامج شدا عن كحلو خير الله نصي دمان تندو عاليس كمرابي برنامج شدا عن كحلو بضي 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 كل وادي كرا وادي رجلين dhiirigelinta arrimaha bulshada dhiirigelinta arrimaha caafimaadka soomaaligan haddu iga leexdo ila soo celi ila soo celi meel walba joogtiin aniga waa idin jecelahay waxaan idin tilmaamaa waxa dhulka ka soo baxay waxaan idin tilmaamaa isdhoodhoojistalo tusaalo nafaqo dhankee noqotaba xaqa u leedahay xaq ya hore ma loo dhihin oo kabtaadii dadkaaga dhexda looga jiraa soo dadka i dhageysto saaxiibada i dhageysto qeyr Allah idin siiyo walaalaha wax fiirsado meel walba joogtaan qeyr Allah idin siiyo aniga marka barnaamij private ah jiro aan ka shaqeeyay barnaamijkaas waxaa la yiraahdaa dabiib iyo dadaal dhammaantiin waa idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu khayr badan iyo farxad ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen barnaamijkaas waxaa iskala dumar rag lama shaqeeyo mar walba waxaan arkaa rag isoo raadinaya oo su'aal caafimaad qabo waa ka xumahay waa ka xumahay ragga si private oo lama shaqeeyo waayo arrimaha aan ka shaqeeyo waa arrimo ila garo dhuudhuujiska arrimaha ila garo waa marka nin arrinkaas wado iyo aniga maxaa iska kaayo qoseeyo waa waxba saaxiibadii way ii garaabayaan laakiin qofkii ugu cusub wuxuu leeyahay why not ya sa gabdhaha u dhuudhuujinaysa raggana u dhuudhuuji ma dhaceyso raalli ahaada ninkii xaasa ee dhuudhuujis rabo soo jadiisa ayuu u soo dhiibaa fartiinta ama soo ag fadhiyo uu yiraahdaa haye dhankaasi dhankaas maamo naga dhuudhuuji I don't mind at that time because iyadiyaa kula fadhido meelayna iyada princesska ahayn anika ma hadli karo marka soo jadaada ladies first way ya hadday baahi family jirto oo ila gara arrimo la dhuudhuujinayo welcome way ballanta dhigta ama aan idinla wada shaqeeyo ama iyada aan dhuudhuujiska u soo dhiibo adigana markaa xajada caawi u gad nafaqada intaas yaa laysoo dhaafay soomaaliyeen gabdhaheenni kheyrka qabay barasho wanaagsan soo dhadhawaada kheyri farxad la soo dhawaada gabadhi isda dabiibayso isdhuudhuujinayso welcome marka qaybtaas dabiib iyo dadaal waa arrin ka baxsan meeshaan arrimaha idin kaga wado laakiin waa idin keenaa maadaama howshaydu ay isleedahay arrinkaas markaan kasoo baxo una shaqeynaynin oo nasanayo aan barnaamijyada idiin diyaariya adinkana ilaahay dartiis saaxiibtinimo ya ehelnimo marka ka faa'iidayso xilliga fariiga aan talo tusaalo waxay noqotaba aan kaaga faa'iideynayo laakiin xilli aad aniga si qaasa ii rabto hadday jirto ood rabtid inaad warkaaga ii sheegato ama aniga cara hadday jirto iyo dhuudhuujisi amin waxaan ka shaqeeyay lama soo koobi karo mararka qaar kambaniyaal waa waxaan la shaqeeyay dad ganacsadayaala iyo dad ma aragtay arrimo kala haayo qofkii tala raba talawaati ilaahay qofkii raba dhiirigelin iyo qof uu la sheekaysto iyo qof uu ma aragtay warkiisi problemkiisa ku dhura iyo qof arrinka la qaado la dhigo iyo yeah you can call mamuano waayo programku waa talo tusaale nafaqo fitamiin ila garo ya adiga lagu noqonaa garab private waa lagugu caawinaa ma fahantay marka haddaad adigu rabto waa marka waxaan arkaa dad badan hadii inta video aan sameeyo waa qiyaasi kartiin daqiiqadaana video gaan diyaarinay already dadaa soo wacta ma video yadi kale ka soo dhaxay numberada laga helo marka hadii qofku uu igu xiran yahay
oo barnaamijada ku tixan yahay uu dhageysto hadalkan, fadlan indhigaaga la kaasho barnaamijka dabiib iyo dadaal. Marka hore waa la ballansadaa insha allah. Marka isbedelaa ku yimid, isbedelkaasi waxaa keenay maadaama aan waqti badan ku dhuminayo fahansiinti ummadda. Qarashaa la iska bixiyaa, lacagta dollar iyo ingiriisi waxbaa lagu soo dirdiri jiray. Hadda kompleetli qofku wuxuu ku xisaabtamaa hadduu ilaahay yiraahdo lacagta ingiriiska, warkuba ha yaraado hawsha hore u socoto. Barnaamijkaas maxaa ka heli kartaa? Dadku isku program maaha, qofaa u socda arrimaha fertility-ga dhuudhuujiskooda, ama dhiirigelin qof dhakhtar ku sii socdo, qof ka soo socdo, qof aan dhakhtarba u soconin. Waayo adigu waxaa soo doonatay information, faahfaahin, fahansiin, dhiirigelin, nafaqeyn. Marka waxaasaa soo doonatay waa inaa waqtigaaga gelisaa, juhdi gelisaa, ku soo talagashaa jaabkaaga ilaa nafaqaad gadan doontaaye. Anigana waa ibalansan doontaa hadduu ilaahay yiraahde. Laakiin inaad aniga iska kaysoo abaarto, hadhowna waa kugu soo celinaa, waa kugu soo noqonaa. Maantoo dhan sii soo soco, lama rabo gabdhaha shaqaysto oo dakhliga haysto oo nafaqada gadan karo oo diyaarka ah oo danu kaga xiran tahay. Irdabiibka ayaa loogu talagalay. Marka qof walba hadduu yiraahdo ii jawaab, inaad isku dhacnaa dhici karto. Waxyaabaha aan aniga kula jeclahay waa cuntooyinka adduunka ugu wanaagsan ee nafaqooyinka xambaarsan, qaas ahaan insha allah adiga ku quseeyo. Waxaan ku quseynin kumaba quseyan sax. Markasaa waxu karsan laheed noocyadaa karsan laheed, noocyada isku shiida laheed, noocyada fiiqsan laheed. Warteeri digsigaaga lagu tilmaamaa, wax walbaa lagu tilmaamaa, wax fareesha, wax maaragtay qalalan, wax dawa ah, wax saliid ah, wax walba, wax walba, wax walba. Maanta dan hadday naga gasho inaad iscaateyso noocaas ku caatay laheed oo caafimaad leh, caata caafimaad leh insha allah. Hadday noqoto inaad qudaaraha gadato noocyada fitamiinaadka kuuleh adiga, yaa waxtarka aan kuu sii tilmaama. Ilaa wixii waa wada cunto, dawo waa wada dawo, taari bacrimis waa dawo. Aye, markii bacrimis lagaa gadaa laguma dhahayo qaraabkaan cun, dawadaan cun ee lagu leeyahay sax. Indhigaaga la kaasho. Marka meeshaan waa dhiirigelin caafimaad. Dhiirigelinta caafimaad oo dabiib iyo dadaalna mar walba waxaa lagu tilmaamayaa hadduu ilaahay ka raali noqdo, waxa adiga kugu haboon iyo waxay lacagtaada kugu goyso iyo wax dantaada ku haboon. Marka taa ku talagal. Anigu markaan bigjarkii oo qalalan kuu soo diray, waxaan rabaa adiguna inaad doonato bigjarkii oo qoyan, miisinaa suuqi aado. Haddaan kuu tilmaamo qudaar, haddaan kuu tilmaamo wax kale, haddaan kuu tilmaamo wixii aan sawiradooda ku siiyey freshkoodi doono insha allah. Wixii isku shiidan haddaa wax kasii fahmi weysa, igu soo celi warka. Anaa ku dhaha waxaasi waxaasu ka kooban yahay. Waa ka xumaa intaan jikada galo, wixii kama soo tuuri karo, adana halkaas cashir kale kama dhigi kara sax. Laakiin saan oo kale aan ku tusi karaa. Haddaa tiraa habari dhaladaas naftirkeedaan rabaa, messenger aa layiraa, linkeedaan ku siina insha allah. Haddaan kuu tilmaamo salarkaas, an intaa suuqi taga salarkii kuuma soo gadi karo, laakiin waa ku dhihi karaa bari noocaasi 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 ka kooban yahay, adigana isku qoosho. Sawirkaas markaan kusoo hordhigo waa ku dhihi karaa habar yar waxaa madow waa maxa waxaa kan, haddaadan weliga arag waa laguu sheega. Haye, qudaartan oo kale eggplant aa la dhahaa, haddaadan weliga isticmaalin saasi saas u isticmaal habari, waa ku dhihi karaa insha allah. Haye, saxanka saan oo kale markuu u qurux badan yahay, habari saasi saasi saas ka dhigo, waa ku dhihi karaa. Laakiin adigana ogow wixii qarashaa kaa gala, waxaad qarashka u gelisayna ood ballanta u dhigatay ood dabiibka u doonatay ood cuntadii iyo dawadii wixiiba u danaysay, inaad adiga kasoo kabato caafimaad darro aad dareentay amaba siyaado aad rabtay. Sometimes adoo caafimaad qabaa laysii naashnaashaa, sometimesna adoo naashnaasho baahanaa lays naashnaashaa sax, ama lays dhuudhuujiyaa. Qof walba wuxuu yaqaan. Marka barnaamijka dabiib iyo dadaal wax yara iska bedbedelay, mar walbana waxbaa iska bedelo inta aan la shaqeeyo way yaqaanaan, ama mar walba soo raadi informationkiisa. Ka raali ahaado qof walba qadka soo galo uma jawaabo, waayo qofkii isalaamo, cod reebo magaceeda, meeshay joogta, because ani gabar leela shaqeeya sax, waa kuu soo jawaabaa insha allah. Aad waxaa u fiicnaa laheed in aad tahay qof wax haysto oo hadhow nafaqadii lagu tilmaamo gadan karaayo, ballanta dhigan karaayo, ama amisoonka ka adeegan karaayo, ama haddaadan adeegan karin dadaa ila shaqeeya oo kuu adeegaaye dadkii maaragtay la shaqeyn karaayo, hataa gabdhahaas in la dhibo oo
wixii maanta oo dhan iga reebiyo, kaniinkaan iga daaiyo, boodharkaan iga reebiyo, xoogaa yar ma fiicno. Waxaa fiican inaad wixii laguu tilmaamaba gadan karto iyo ka badan. Fas dabiibku waa sida hooyadoo kale, hooyada waxba kaama reebato. Kanay ku siinay, kanay ku siinay, kanay qabanay. Hooyada inay dhimato maahane. Sometimes iyadoo xanuunsan xataa way shaqeynay. Wixeeda limid ma leh. Marka dabiibkuna limid ma leh. Isku rooroono. Okay? Haddaad wax ka taxadireyso, wuxuu noocooda. Dabiici miyaa, organic miyaa, super miyaa, natural miyaa, kan miyaa. Wax walba waxa kale ay ka fiican yihiin naftaada la sii jeclow. Laakiin wixiina ma rabo, dabiibkiina waa rabaa, xoogaa yar halkaas waxbaa ku jiro. Mararka qaarkood ayna wixii qarashku wada dhammayn way dhici kartaa in lagu raadiyo dawada muhiimka ah, midda ugu fiican. Wixii kale ood ka maarmi kartana beerta lagu tilmaamo, mise nafaqada marketka. Marka dawo fiican oo tab ah iyo nafaqadan kale freshka hadda isku dhufsato, Ilaahayna barido. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inaad caafimaadkaada ku hesho. Dabiibka aad wuxuu ugu baahan yahay duco. Dadaalka koowaad ee ku nuurinaya ee qalbiga kuu dejinaya waa duco. Ha walwalin. Walwalka waa arkay gabdho badan carabkiinaan ka dareemay. Kurba idinku jirto. Caadada haddii la waayo waa kurbo. Ugxaanta haddaadan bil walba testiga helin ama aadan arrimaheeda dareemin, dhaladeedii wixeeda waa kurbo. Dhakhtarka hadduu kugu dhago waaba kasii darantahay waa kurbo. Amiin qiyaas adiga marka. Marka intaa kurbo waqti geli laheedeen, insha allah afad geliya ama dadaal geliya arrimihiina insha allah. Marka caadada waa la caawi karaa. Siyaabaha ugu sahlan oo caadada loo caawinayana waa adigoo diyaara insha allah. Qeyr allah ku siiyo, diyaar noqo. Maxaad diyaar ku noqonay marka? Waxaa la yidhi meeraaley dadku xeer ma aha. Ilaahay idankiisa qalbiga deji duceyso. Caadada wax ka saxmi og. Maybe inay kaalmaati yar rabto, adoo isyara bedela rabto. Ilaa ay waxaa lagu dhagan yahay caloosha haddii ku taagan tahay, waxaa lagu dhagan yahay cayil hadduu jiro, waxaa lagu dhagan yahay deecaata jirto. Waxyaabaha caadada ku dhaga waa waxaasoo dhan oo hagaajiyo oo maarata hoosheeda qaldo, laakiin adna haddaa saxdo hagaajinayso. Marka ummadda waxaanu tilmaamaa waxay cuni lahaayeen, noocyaday u samaysan lahaayeen. Marka dad badan waxaa jira weligood aan istabiibin oo ani ila soo xiriirayo. Anigu dawo kaliix dadka uma tilmaamo. Dawaduna waa vitamins. Waa vitamins and minerals. Waa waxaad adiga xoriyadaada ku gadan doonto. Maaha wax dhaqtarkaaga xiran oo prescription u baahan oo warqad dhaqtar u baahan. Waa vitaminaadka xoriyada loo gato. Sida cuntadaba xoriyada loogu soo gato waa. Marka cunto wanaagsan iyo dawo vitamin hadaa isla hesho, Ilaahay idankiisa nafta dejiso, qalbiga qurxsato, adduunyada barwaaqadeeda aragto, ducada badido, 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 dadaalka lagaa rabo insha allah aa badido, wax badan daday ka qaldanayaan Ilaahay baa u saxay. Adna waan kula jeclahay. Marka khayr allah idi siiyo, walaalaha aanan u jawaabin waayahan, amiin soo noqnoqonaa, soo noqnoqonaa. Khayr allah idi siiyo ballan dhigta. Micnahaagana waa inaad ka hadli karto. Gabdhaha ii soo qoraayaan ma hadli karo. Maamay maxaa kuu qaban karaahe? Hadalladan dhegayso, lagjarada la soco, insha allah fitamiinaadka raadso, adiga isdabar. Qasab maa inaa ila sheekaysataa, laakiin way fiicnaan lahayd inaad nafisi kartid. Waayo ballan baa dhigatay sooma. Qarashaa kaa baxay ballanaa dhigatay, hamigaagii dhammaad rabtaa inaad wax ka bedesho. Marka waa shaqo waxaan, adigana waa kuu dan oo waad nafisaysaa. Anigana waa shaqadeydii, laakiin haddaa aamusto beri hadal kugu soo dhaco, soo noqoto maalinta kale hadal kugu soo dhaco, I don't have time for that. Waqti uma haytaas. Marka adoon iga xumaanin, systemka supportka dabiibka maxaa u sameeyey. Insha allah muddo dhowna waa arki doontii nafaqo fara badan oo luuqaa soo gasho. Waxaan u sameeyey mar walba layma balansan karo, sax? Waqti idiima hayay, adinkan iima haysiin. Midda kale waaba kula shaqeeyo, nafaqadaadii waa ku siiyey, cuntooyin badan loo qaaday waa kuu soo geliyey, wax badan waa fahantay, channelada waa ku xiran tahay, programmada walaalaha waa idiin free gala. Then intaas ka badan maama gurigaagii ma imaada, ani ma dhari kasoo tuuro. Kaniinka xilligiisa maa kugu siiya, nooca ugu fiican ma isku kaa duduwaa, war yaray. Come on, waa inaa wax qabsataa waa, yaa? Xagla fadhiya dhahan Soomaali xoolo kuma yimaadaan. Xaglaha kala qaad, yaa? Soco, shaqayso. Farax, habbi noqo. Waxa daadan adiga isku duujisanin habar yaray. Maaragtay, waxba laga maqaba kara. Middada kala gabdho badan waxayba la yaabayhin. Maxaa qaldan.
adiga ma ogid miya inay wax isbedelayaan. Inaad soo weynaanaysid oo sheeko badan ee dhuudhuujis u baahan doonto ma ogid miya adi. Kulli yoon beautiful chow chow bikala bambina garbafina maarta adi. Wax le waa kaa daba imaanaysaa marka hadday wax kaa daba yimaadeen hawalwalin. Hadday sheekada chow chow kuu tahayne yayna kaa daba imaanina insha allah dhuudhuuji. Khayr allah idin siiyo. Marka dabiibii dadaal wax ka fahma waa waxaad adiga xoriyadaada u qabsanaysid. Aniga dhiirigelin waa waxa iga soo doontay inaa ila sheekaysato, inaad igu nafisto, in halka dhuudhuujiska rabto aad ii sheegato. Marka waxyaabaha qaarkood ee gabdhuhu ay ku hadlayaan aniga ma aqbali karo. Hadalkii ood celcelinaysid maanta oo dhan oo dhan waxa muhiimkaaba laga hadlaynin ani ma aqbali karo. Maanta oo dhan waxay dadka qaar iga wareysanayaan dabiibka soo u yaala. Cuntada ma intee kasoo gataa? Adiga waxaase ka walwalin. Haddaadan adiga gadan karin dadaha kuu gadaayo oo adiga kuu shaqeynaayo oo kuu soo boosteyna alaabtaada. Agtaada hadday taalan insha allah waa lagu adeegaa. Laakiin adiga su'aalahaaga horta bal ha noqdaana waadix. Su'aalahaaga ha cadcadaadaan. Caadadeedu waa saas, ugxaanteedu waa saas, dhaqtar baan u tagay saasuu i yiri uma tegin. Waxbaan dadareema indhahayga ii macalina saasi saasi waxyigiin saasi waxyigiin. Horta bal nafis. Dabadeedna wixii khayrka lagu sheegaba gado. I hope inaad gadan karayso. Laakiin habar yar haddaad tiraadid wax inaan gato maba rabo. Wixii inay hagaagaana waan rabaa balseen wax yeelnaa marka. Ani hadda waxaan bilaabay inaan wax badan qadka idiin soo geliyo for free. Barnaamijyo badan oo gooni lay balansanaya inaan shaaca ka qaado idinkaga dhiga free. Intaas ka badan xageed u socotiine dabiibii dadaal dhammaan free ka dhiga Soomaaliye. Ma soconayso waxba inaad ka tagtaa. Khayr allah ku siiyo qurxintii free kaaga dhigay. Saboodka dabiibka kuu sameeyey. Maasha allah arrimaha xaajimuco free kaaga dhigay. Ha intee u socotaa programa lagu diyaariyey wax kasta youtubadan soo galaa intaas waxba teri tiktok waa tagay. Teri iyo tiktok waa igeysiin. Waxaad dhahdeen maamo waxaa fiirsatid iyo waxaad enjoy gareysid aan kula fiirsano. Inta badan share idii soo dhahaa. Waxaan fiiriyaba mararka qaar waxaa adiga idii soo dirteen dib idii kugu soo celiya ani ma arag. Laakiin adiga idii la arkay. Marka insha allah live markaan soo galo waxaan kaloo idiin ballan qaaday intaan ka gaaro qisooyinka adduunka inaan idin kaga sheekeeyo. Sometimes in a video haduu leeyahay inaan kuu soo gudbiyo. Marka intaas waa iga talo, tusaalo, nafaqo, dhiirigelin waa. Waxaan ka hadlo waa wax dabiiciya. Waa nafaqo dabiiciya. Waa wax dhira, waa wax dabiiciya, waa wax qallalan, waa wax qoyan, waa wax kulli adiga kuu roon. Hormoonkan hadduu isdardaro sahal laguma soo celi karo waad ogtihiin. Dadkii dhaqaatiirtii isku sheegayeenaa bacriminayo. Qasab dhiigga kaaga keena. Kow. Sidoo kale ukuntii bacrimina, ukun daciif oon awalba fitamiin haysan ay sii bacriminayaan. Ma suurtagalay? Ma suurtagalayso. Marka bal waa inaad wax fahantaa. Haddaad dawo qaadanaysana dawo dabiiciya qaado insha allah. Haddaad cunto qaadanaysana cunto wanaagsan oo superfood qaado. Qur'aanka Ilaahay isku akhri. Naftaada habi ku noqo. Haddii Ilaahay idmanahay haddaad saa isku waraabiso. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad soo nafaqo celiso. Inaad soo rogaal celiso. Insha allah inuu sistamkaaga isdheeli tiro. Haddii ilmahana Ilaahay baa qoro. Dad boqolkiiba boqol caafimaad qabo ayaanan dhalaynin. Laakiin waxaan la gadgadanayay nafaqo midda ugu fiican iyo waxaan aaladda lagala soo baxay horumarkan la gaaray. Waa kaalmaati. Waa at least biri ha ku shalaayin. Talo haddaan is dabiibi lahay. Talo haddaan is nafaqay lahay. Talo haddaan wax samaysan lahay. Ha ku shalaayin. Anigu waxaan sameeyaa Amazon linkan dadka u diraa. Mararka qaar waa aragteen linkan idiin soo dhigaa gruubyada ama qaybaha khaaska ah oo private-ka ah. Ama qofka aan la shaqeeyo linkan ku siiya wad aragtay. Linku marka waa from Amazon ama Amazon.com ama Amazon UK. Marka waa waxa xoriyadaada u gadan kartid. Waa wax suuqa yaalo. Laakiin wixii waa wax suuqa yaalo. Adiguna waxaad ku heli kartaa inaad gadato. Markaasi ayagana kuu keenaya. Marka wixii nafaqa ah iyo wixii dhuudhuujis ah waa waxaad dalbato Amazonka wax walba uu gadaa. Sariir uu gadaa, hurdo uu gadaa, telefoon uu gadaa, laptop uu gadaa. Everything. Including vitaminat. Shaahiyo wax walba waxaad ku qortaa waa soo boodaan. Haddaad ka adeegan karto, qarashaad isku nafaqaysa hayso, maamuwaanana aad dalbo karto. Welcome wada shaqeyn wanaagsan. Dabiib iyo dadaal nasaasaa lagu helaa.
marka qofkaan ballanta dhigan karino dalkii dibaddaba meel kastoo joogtid iga raali ahow, nin rag haddaad tahayna iga raali ahow. Khayr allah idi sii su'aalaha iyo arrimaha iyo brogaramadana anaaba idii daadiheeyabo inta igu suga. Haddaan kuu keeno dhageyso, talo, tusaale, wax kala bax, insha allah wax khayr la allah ii soo dhiibo, soo ducee. Hadday noqoto inaad gambarkaaga gooni u dhigatid oo gooni arrimahaaga lagula dhuudhuujiyane, bookingkaaga samayso. Booking la'aan qaybtaas ma shaqeynayso. Hadda waa idii sheegaa isbeddelka ku yimidne, anigu hadda wixii ka dambeeyo waxaan ku shaqeynaa lacagta Ingiriiska, dollar waa joojiye, sababta oo ah anigu ma jooga meelaa dollarka kasoo diraysid. Qof ay dhaha Indian jooga, qof ay dhaha Carabahan jooga, qof ay dhaha African jooga, soo ani ma aqaanay lacagta waddankaaga. Xataa Yurubiyaanka ma jooga meel yuuro iyo wax kale laga isticmaalo. Marka hee, khayr badan iyo farxad badan dhammaantiin. Waa inoo kaliifka kala duwilaa yiraahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.